wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya maxamed nuur midoobe nuuno maxamed iyo hubnuhiis horkow iyo weliba riidanka nagdana magaalada baydhada xarunta gobolka baay welina sunkuurbiye guud ahaanba safarkiisu kasadii dhibaan degmada diinsoore gobolka baay xaaladda nololeed ee degmadaasi ka jarta welina iyo sheegana inta meelasay dhibaan ku fili doonaan riidanka liisyo dhabe ahaanti safarka diinsoor meel saabsan ay ahayd wada shaqaynta degmada iyo maamulka degmada iyo gurgelidda marxaladda iyo xaaladda ka jarta degmada diinsoor. Runtii degmada diinsoor iyadaan aan ka dhawaay bulshada, hooyooyinka, dhalinyarada, maamulka iyo odayaasha gobolka iyadaan aan dhawaayeen dhawaasimo kadambe may warbixin la qaadanay dhammaan bulshada qaybo kala duwan maamulka ka horreeya taasoo warbixin dheeriya noo siiyan marxaladda degmada diinsoor may eed ka faa'iidaystay fursadu marxalad oo xoolo oo deegaanka eed dhamaadayaan yaa taas may ahayd oo hayd degmada diinsoor may kale ka sheegay waxbarashada oo habboqni isbitaale una habboqni kulli dumarka kulli dambiga aasaasiga dad iska xirin bulsho iska xirin oo runtii la tusiyey in oo wada shaqayntiyo iyo iskanaatiyo ay maalin muhiim ah tahay. Maxamed Nuur Midoobe Nuuno Maxamed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya, iyo weliba sidoo kale soo sheegay intii degmada diinsoor hiligan iyo ankajarna adeegyada aasaasiga sida isgaarsiinta, korontada, walbarashada iyo caafimaadka. Waa ku wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamulka koonfur galbeed oo sankuura maayo TV-ga ula jeedadii sunseedi degmada diinsoor ee gobolka baay iniga amniga degmada diinsoor ee magaalada amni waayo inkastoo raashinkii ciishadii helaana eedkasiyo maanta gaadiid meelkaseeda ee boor caalamiya kiyaalo oo kufaylliyaciyacdari taasoo caawiyaasa imaanta walaaga ganacsi walaaga hay-ado eedkaseedan hay-ado may ka codsadaane biyo caafimaadka waxbarashada iyo amniga intaba walqabadaaya faylan kool galaan degmada diinsoor ogna hay-ado badan maalina kool galahaya walbadana kuqabadeen run ahaantii boorka degmada diinsoor diyactiriye xarunta hooyooyinka diyactirinta isbartiimada degmada diinsoor un haboqani qaabkii la dhisay iyo hay-adda hulas fulwadiyaan iyadaa mahadnaqe TV koonfur galbeed ee baarlamaanka mahadnaqe wada shaqaynta wasaaradda arrimaha gudaha iyo markaska deegaanka iyo tan bulshada guud ee gobolkaas markii iyadaa mahadsantay asalaamu calaykum. Degmada diinsoor ee gobolka baay iyo weliba ku tirsinta degmooyinkii dhibaan ga-aanta hangaleen dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed welina maxaa ku kobana dhibaatooyinkii raadidkii iyo kareebeen kooxaha gumaadka ummadda soomaaliyeed ee al-shabaab. Masla Saala Muhammed, Masla Raagi, Radio ITV ga dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed, Bedabo.